kusoo dhawaada warka duurnimo eclansida media fadlan hadaan ugu cusubtaas u iskarab shaar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo arbaca ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo cabsi darteed kontaroolada laga galo fila soomaaliya aad u adkeeyey islamarkaasina ciidamadii ugu badnaa abid halkaasi soo dhoobay kontaroolada fila soomaaliya laga ilaaliyo oo la kordhiyey kadib hanjabaadii ka soo baxday midowda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya waxaa la kordhiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada fila soomaaliya iyada oo si guudna loo adkeeyey ammaanka aagga fila soomaaliya isla markaasina ciidamo aad u fara badan la keenay ciidanka ilaalada fila soomaaliya gaar ahaan kuwa ku deedsan waddada hormarta madaxtooyada ayaa lagu soo kordhiyey laba goob oo kale ah sida ay ogaatay calansida meediya goobaha ay ciidanka fadhiyaan ayaa kale ah kontaroolka xawataako mid cusub oo hadda la dhigay maqaayadda the village ama albaabka beerta ku taallo xarunta iskaashatada gaadiidka gobolka banaadir guriga fiyooraha ee fanaaniinta qaranka albaabka akadeemiyada albaabka laga galo waddada aada madaxtooyada mid cusub oo kale oo hadda lasoo dhigay taallada axmed gurey ama masjidka isbahaysiga iridkiisa hore iyo kontaroolka sayidka goobaha aan soo sheegnay ayaa laba ka mid ahay waxay yihiin kuwo cusub oo lasoo dhigay maalmo ka hor dad badan ayaa isweydiinaya sababta loo soo kordhiyey ciidankani xilli weliba ay sii kordhayso walaaca doorashada iyo tan guud ee xaaladda waddanka islamarkaasina musharaxiinta mucaaradka soo hanjabayaan halka dowladda federaalka soomaaliya ku adkaysanayso maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa guud ahaan dalka ka taagnaa hadalhayn badan oo ah in dalka uu ku sii socdo meel xun oo halis ahay islamarkaasina farmaajii fahad yaasiin ay dalka dagaal sokeeya gelinayaan mucaaradka oo qoraal xasaasiya soo saaray marnaba kuma hanjabin rabshado hase yeeshee cabsida taagan ayaa ah in wax kasta ay dhici karaan haddii xaaladda ay faraha ka baxdo ama dowladda federaalk soomaaliya ay dhagaha xirato islamarkaasina doorasho fila soomaaliya albaabadeeda u xiran yahay ku qabato islamarkaasina dad shacab caraysan ama ciidamo caraysan inay halkaasi u jabsadaan si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo cabsi xooggan ayaa soo wajahday islamarkaasina ciidamadii ugu badnaa iyo kontaroolo culus ayuu fila soomaaliya ku soo daadiyey dhinaca kale xog xasaasiya oo la helay dibadbax xooggan oo ka dhan ahay kenya oo laga abaabulayo magaalada muqdisho iyo dowladda federaalk soomaaliya oo qorsho cusub wadato waxaa la filayaa in maalmaha soo socdo magaalada muqdisho lagu qabto bannaanbax lagu taageerayo go'aankii ay dowladda soomaaliya ugu yeeratay safiirkeedii dalka kenya sidoo kalena ay fartay inuu wadatashi u aado dalkiisa kii kenya bannaanbaxan ayaa qayb ka ah qorshaha sare loogu sii qaadayo xiisadda soomaaliya iyo kenya oo hadda la rumaysan yahay inay qayb ka tahay ololaha doorashada madaxweyne farmaajo wararka aan helayno ayaa sheegaya in qorshuhu uu yahay in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ka qayb galo islamarkaasina halkaasi loogu dhawaaqo go'aan adag oo ah in dowladda ay tallaabo adag ka qaadi doonto qof kasta oo si ka duwan sida dowladda uga hadala arrimaha kenya dadka ay dowladda rabto in ay hadalkani ku cadaadiso waxay u badan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka musharaxiinta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo warbaahinta oo ka samaysay falanqayn badan dhinacyo ka tirsan xoogaga wadaniyiinta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in fila soomaaliya ka dalbatay in la hakiyo ilaa amar dambe bannaanbaxaasi waxaana socda wadatashiyo ku saabsan go'aanka looga dhawaaqi doono cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xildhibaan mahad salaad xildhibaan maxamed xasan idiris hogaamiyeyaal kale oo ka tirsan mucaaradka iyo qaar kale oo bulshada ka mid ahay ayaa dowladda soomaaliya ku dhaliilay go'aankii ay qaadatay oo lagu sheegay in ay tahay sabab la xiriira khilaafka kala dhexeeyo maamulka jubbaland si kastaba ha ahaatee musharaxiinta oo ayagana xalashire ayaa war saxaafadeed xooggan ay ku cambaareeyeen sidii kenya loola dhaqmay islamarkaasina safiiradii lakala qaatay dowladda kenya ayaa taageeraysay axmed madoobe tan iyo maalinkii uu xukun ka yimid farmaajo iyo kasii horaba waxay taasi geysatay tacadiyo badan oo ka dhan ahay shacabka gedo taasi oo dowladda federaalka aysan waxba ka qaban jawaabta timid xilli ay laba bilood uun ka hartay muddo xileedkii farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay qorsho ballaaran oo dowladda ay xasarad ugu abuurayso jubbaland waxaana qorshahaasi qayb ka ah axmed madoobe meesha laga saaro madaxweyne farmaajo ayaa ololihii doorashada 2017 ku galay naceeb itoobiya ahi oo uu doorashadii kadib la saaxiibay waxaana hadda qorshaha uu yahay in ololaha 2021 uu ku galo naceebka kenya sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo wakhti yar u harsan ayaa iminka cadaadis xooggan dal iyo dibadba ka saaran
xog xasaasi ah xildhibaanmaha salaad oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha galmudug isla markaasina ku sheegay nin xamar iska dhex jooga oo u kala gooshaya Istanbul iyo filla Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina ka soo jeeda galmudug ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaari Qorqor. Mahad Salaad oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebook rasmiga ah ayaa shaaca ka qaaday in Qorqor uu ka mashquulay arrimaha galmudug siiba dhinacyada ammaanka. Xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweynaha galmudug uu muddo bil ah u dhexeeyay magaalada Muqdisho iyo dalkaasi Turkiga, isla markaasina uusan waxba ka qaban dalkii maamulkiisa. Madaxweyne Qorqor muddo bil ah xamar Istanbul iyo xafiiska Fahad Yaasin ayuu u kala gooshayay, ayuu yiri xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha mucaaradka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ammaanka galmudug uu faraha ka sii baxay isla markaasina ay isu darsameen dagaalada Al-Shabaab iyo colaad beeladii aad u xoogan. Tusaale wuxuu u soo qaatay amni xumo uu sheegay inay ku soo korortay waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyo sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha maamulka galmudug ee Ugaasnuur. Haddaba waxa uu yiri xildhibaan Mahad Salaad, degmada Bacaad Weyn ee gobolka Mudug, weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen waxay ku dileen shacabii ciidamo kor u dhaafaya 40 meeyo gaadiid dagaal tekniko waa ay ku qabsadeen ururka Al-Shabaab, ayuu yiri. Ciidamadii halkaasi la geyna dukum daakum ayay ka dhigeen waddada Gurceel iyo Dhuusamareeb isku xirta. 12 sano kadib waa markii ugu horreysay oo dadka shacabka ahi cabsi Al-Shabaab la mari waayaan mas-uul xil hayna warkiisa badaay. Taliyaha xoogga Jeneraal Odowa waa tii maalmo ka hor miinada loo geliyey Ilaahayna ka badbaadiya halkaasi. Ereboorka Dhuusamareeb Al-Shabaab dhowr mar ayay duqeyn diyaaradeed madaxweyne Qorqor, sidayna dhowr asbuuc ka hor waa tii gantaalada lidka diyaaradaha ku garaaceen muddo yar kadib markii ay ka duushay ereboorka Dhuusamareeb. Ugu yaraan 8 furmood oo galmudug dhexdeeda ahay waxaa ka socda dagaal u dhexeeya maleeshiyo beeleedyo reer galmudug ahi oo ay ugu horreeyaan kuwa uu ka dhashay madaxweyne Qorqor iyo kuwa ka soo jeeda caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Qorqor muddo bil ahay xamar Istanbul iyo xafiiska Fahad Yaasin ayuu u kala gooshaya deegaankii loo doortay, waxaas oo dhibaato ahne ayaa ka jira maantana magaalada dhexdeeda, ayuu ku soo dhajistay boor ay ku qoran tahay galmudug warankii iyaanbay ku tumatay. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaankaasi oo in muddo ah maalmihii dambaba saaxiib la ahaa Qorqor ayaa hadda wuxuu si toosa u weeraray Qorqor, isla markaasina markii uu arkay in uu Fahad Yaasin xafiiskiisa ka dhex baxaynin uu si weyn doorashada ula shaqeynayo Farmaajo iyo Fahad Yaasin, hase ahaatee weerar xoogan ayuu ku qaaday. Dhinaca kale, xiriir nooce ah ayaa ka dhexeeya Fahad Yaasin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee galmudug. Madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay xiriirka ka dhexeeya agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA Fahad Yaasin Xaaji Daahir. Mudane Guuleed oo ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa iska fogeeyey inuu xiriirka la dhexeeyo Fahad Yaasin uu yahay mid siyaasadeed oo ku qotoma doorashada. Cabdikariin ayaa sheegay in isaga iyo Fahad ahaayeen dad saaxiibo isku dhow ahi muddo badan, isla soo shaqeeyey, balse aysan hadda jirin xiriir siyaasadeed oo labadooda ka dhexeeya sida uu hadalka u dhigay. Mudane Guuleed ayaa xusay inuu hadda isaga diyaar u yahay inuu beddelo madaxweynaha Soomaaliya oo uu isaga iyo Fahad Yaasin ku eedeeyey inay ku fashilmeen u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Cabdikariin oo wax laga weydiiyey xiriirka kala dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in isaga iyo Xasan ahaayeen laba saaxiibo ahay oo muddo badan ka soo wada shaqeeyey waxbarashada, isagoo xusay inuusan jirin xiriir siyaasadeed oo ka dhexeeya. Hadalka ka soo yeeray Guuleed ayaa imaanaya xilli uu jiro tuhun ku saabsan xiriir hoose oo kala dhexeeya Fahad Yaasin iyo asaga, wuxuuna tuhunkaasi soo bilowday markii Cabdikariin uu hambalyo u soo diray Fahad Yaasin waqtigii loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda NISA. Fahad Yaasin iyo saaxiibadiisii hore ee Damjadiid ayaa kala go'ay markii Farmaajo la doortay, waxaana la rumaysan yahay inay horey isugu dhaceen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Si kastaba, xaqiiqda ah in Guuleed uu doonayo inuu ka jawaabo tuhunkan iyo walaaca ay ku hayso ayaa sii xoojinaya shakiga, iyada oo dad badan ay rumaysan yihiin in haddii aysan waxba jirin uusan Guuleed ka welweli lahayn. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo warka soo saartay dagaalkii Bacaad Weyn ee halkaasi Shabaab iyo ciidamada galmudug isku xasuuqeen, dowladda Soomaaliya ayaa bogaadinaysa dagaalkii dorrad Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex mara deegaanka Bacaad Weyn ee gobolka Mudug. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cismaan Dubbe ayaa yiri taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu xaqiijiyey in laga dilay Al-Shabaab 51 qof
oo ka tirsan maleeshiyadkooda lagana qabtay lix qof oo dhaawac ahay oo ku jira horjoogihii weerarka hogaaminayay waxaa sidoo kale ku dhintay 15 qof oo isugu jira askar iyo shacab ayuu yiri sidoo kale wasiirka oo ku hadlayay magaca dawladda Soomaaliya waxa uu tacsi u diray eheladii dadkii ku dhintay weerarkii isugu jiray shacab iyo askar isaga oo alla caafimaad degdeg ah u weydiiyay muwaadiniintii dhaawacyada ku soo gaareen dagaalkii halkaasii leysku hoobtay dawladda Soomaaliya waxay tilmaamtay in cadaalad horkeeni doonto kooxdii ka dambeysay weerarkaasi